musharaxa madaxweynaha xisbiga kulmiyana waxa uu munaasabado iyo dabaaldegyo kala qayb qaatay dadweynaha ku dhaqan deegaanka ceere gaabo. Wariyaha telefishinka Soomaali Cable Xuseen Cabdilaahi ayaa warbixintan eegaya. Gudoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga maxaafidka kulmiya Muuse Biix Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo habeennimadii xalay soo gaadhay magaalada ceere gaabo ayaa saaka taageerayaasha xisbigaasi ee magaalada ceere gaabo ay kala qayb galeen isu soo bixoodii maalinta alxaad ee rooha xisbigaasi. taageerayaashan xisbiga kulmiye subaxnimadii hore maanta iyagoo si weyn u muujinaya astaanta calanka xisbiga kulmiye isaga kala yimi xaafadaha magaalada ceere gaabo ayaa waxay sidii caadadu ahayd isugu soo biyeshuteen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada ceere gaabo. halkaasi oo taageerayaashan ugu horreyn bay kala hadleen guddoomiyaha xisbiga kulmiye gobolka Sanaag Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbigaasi madax dhaqameed iyo xubno kale oo tiro badan. gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna murashaxa madaxweyne Muuse Biix Cabdi iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo ee heer kastaba leh waxaanu ku soo dhowaynaynaa gobolka Sanaag iyo degmada ceer gaabo. waxaanu leenahay madaxweyne soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. reer ceer gaabo, reer Sanaag, kulmiye weeye maanta, kulmiye weeye. wadarkaysa codka wadarkaysa ma habaabin, meel buu maray adiga weeye. gudoomiyihii xisbiga kulmiye Muuse Biix Cabdi uu markhaanti ka yahay inaanu u heegannahay oo dooranay inaanu ugu ridno. Muuse Biix ha guulaysto, Muuse Biix ha guulaysto, xisbiga kulmiye ha guulaysto, codka ugu badan ha helo, dhanka waa ku guulaysanaysaa. sidoo kale waxa halkaasi ka hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. beri waxa maqaseen beri cabdilaahi cukusa idaacadda qur-aanka sameeyey sooma beenbeen waxaa sameeyey madaxweynaha xirsi baa wadada sameeyeyna waa maqaseen beenbeen waxaa sameeyey madaxweynaha cali mareexaan baa ka dambeeyaa maqaseen beenbeen waxaa sameeyey madaxweynaha madaxweyneheenna Muuse Biixina wixii ka dhinnaabuu garanayaa. nin dardar cusub qaba oo dhiig cusub geliya oo geliya juhdi cusub geliya qaranka Soomaaliland kaasoo ah Muuse Biix Cabdi anigu waan ku hambalyaynayaa. haddii wax maqnaayeen waa annagaa ismuujinoo keennay. waxay noo ballanay in Muuse Biix Cabdi la doorto xisbiga wadani. waxay yidhaahdeen dadka waa iibsanaynaa, waa for sale bay yidhaahdeen. xaashaa lilaah, shacbiga Soomaaliland karaamay leeyihiin, kulmiye karaamu u qabaa, dad la iibsan karo maaha. gabagabadiina waxa halkaasi ka hadlay murashaxa madaxweynenimo ee xisbiga maxaafadka ee kulmiye mujaahid Muuse Biix Cabdi oo shacabka reer Sanaagna halkaasi ku weydiistay codkooda. anigu murashax ahaan gaar ahaan waxaan miisaanka saaraya gobollada Sool iyo Sanaag Bari oo muddo 28 sannadood ah aan weli qalbigoodiiyo calooshooda aada ugu furnay Soomaaliland, barkood qaarna weli ka walaacsan yihiin oo ay u qabaan dawlad gadal cid gaara dhisatay oo looga horreeyey. waxaanu doonaynaa inay ka mid noqdaan oo taladooda iyo cududooda iyo caqligoodaba kusoo kordhiyaan. anigu haddii aan murashax ahaan kusoo baxo doorashada, reer Sanaag dhex baan u ahdo aniga waxba mafahaan. reer Sanaag wax alle waxaa naga dhexeeyo oo maisku riixaynaa ma jiro, waayo dadka wadaga had iyo jeer waxbay kala sheegtaa, waxba isku riixaa. mardaanu reer Sanaag dhex baan horta idinahay walaalayaal, waxaynu Soomaali ku dhisaynaa oo wax ku qabsan karaynaa iyadoo labadii Soomaaliyeed ee midoobe midanba gaarkeeda. cabdullaahi xuseen darwiish, somali cable tv, ceere gaabo.